ربي يا وبسدي ميو مير بلايا كغيغ دي هنا جايين بباصو ها قال دي بدل كو قدي وي اي عطاتو اسلانتي ما كاير او دور كي باي غادي دي اسلانتي نو ادرك وي جبتا لي جبتا موي جمالتي جبتا موي وحباب سو ما جيدان هاد لي راه وحوي بان ماركا اكتو بان هيست دي بيدا iy malaysan kan lo qodanayo beeraha oo maasiya ya wax weey maanta waa badar wiilo waa babkii shiniyeedo wiilkii soo badiyana balbalo geliya labadiinu babayle midkeen bayle yiraayoon bago hoos iyo laabta baaruma ugu xidhaayoon subax nool barqiya hadhiinle hagariirin giiriyaale galihii botoreediyo loodagaani heegii gugii wuu dambeeyaaye ma ku guubaamiyaayo biilow ma kaa guudololaaye haddaad hawl yari dooni ahliilooyin la maaro habeen noolba dhalaayiyo igadhaan laga buuxso maad hawee noqotaane sida weeyo waa maasiyada marka lagu samaynaya iyadoo lagu guura mooyaane iyadoo lagu guura mooyaane gaantay geel ma fujaaye amba waan gabyayaayo garabkiinan socdaaye gaatiyo halil moonine hadobo awaka ya waxa weeye daba maasiyadii sidaasaa loogu heen suluucda la beertaa marba marxaladii ay kulkaa joogto yaa dibigana lagu heesi jiray waxay ahayd haddaynaan carcaraafin waa marka dibiga in loo sheegayo in tabac mooyaane aan wax kale wax lagu helin oon harka waxba lagu helin haddaynaan carcaraafin adiga caynku ku goyn anna caatiya daal caatiyad caata qoob rogi waayin cadcaddow garowgii iyo caleen baan la helay waa heesaha baraarujintay ka mid ahayd ee oo lagu baraarujinayo dibiga sideen kaaga gamaa een dugsi naaga hurdeen iyo duleed kaaga gamaa tirtirsiin bay ahayd anba joogsani maayaadna jooga ku qaadi waa hawlgelin heesaha dibidu taasay ahayd runta kolka loo dhabo galo raxmaadka maaha dhulkani beer biyood ma jirto waa beerroobaad waxa weeye waxa dad lagu ahaa raxmaadka ayaa sidan ka farabadnaan jiray waqti kastaba cimiladii lagu yiqiinay waa la heli jiray kii badhaysadu wuu da-ayay oo waa lagu qodanayay kamaansiyada waa la helayo waa lagu qodanayay cimiladii imiga meesheedii way ka tagtay wax alla wax xilli maan maranna annagoo jiilaal joogna unbaan leenahay maansay marasa oo tii miyaanay ahayn cimiladii baa meeshii ka roobkii raxmaadkii wuu yaraaday aad iyo aad baa dadku cifo u noqday itaal daran maantana waabay ka sii xag jirtaa oo waxa isug beegay maansiyadu mar waxa jirtaa ay kuu soo gasho ama badhaysadu aad qodan karto xilli raxmaadka aad heshay oo cuudku kuu noolaaday maanta dhibaatadu waxay ka taagan tahay marxaladan maasiya iyo ay isu soo beegeen baa marxalad adaga cuudkii imiga adiga halkaa caddeeyada ayaa inta la iibsado dee saacadaha laysaga bixinay maanta wataa bacd uu dhisan reerkaa imiga jaarkeenna ay bacd uu dhisan tahay waa dharde neefad adigiiba dhardood aqalka gelisana saylad geelmiso waxba kuu qaban maayo kii looda ahaa isna waa kadaalika bacaan ku xidhxidha adduun lacageedoonu meel looga yimaadaana ma jiro maanta hadduu xataa roobkaasi da-o wax
maalo oonu ama sayla geysanano ama moodoonu gacan ku haysanaa ma jirto. Aad iyo aad baanu taakulo hadday dowlad hoose iyo dowlad sare tahay, intaba Ilaahay baa dhan ka sugannaa. Ahaa, in beeraha la nuuqdaan yaan rajaynanaa oo weydiisananaa. Dhib baa halkaa ka taagan oo hoos la noo eego oo marxaladaba la eego. Waaniga idhi marmar waxa jirtaha annagu oo doogsanay, maansii noo soo gashaa, mashiniyuhu noo soo galaa. Maanta way ka duwan tahay tii cuudkii oo jiilaal ku jira oon weli doogsane, dhardaha laga ilaaliyaa. Maasiya iyo tab xilligii wax la tabcanayay uu nagu soo beegay, waa xilliga loogu itaaldaran yahay.